بسم الله وكفى سلام الله عليكم مدن ايال اي مروين دعال لذا ادون كميل والبو ادكا جوكتان كسو دوادة ورباهين تيني كوباهو دي ساوتن ميديا كوبرايشن هشيس كتركيغا اي صوماليا ايانو كهدل دون هدي الهي وكرالي نقضو سؤال بانا كسو بحيسا تركيا اي صوماليا ما هشيس باي قلين براها بلشدا وحاوريغا اي دولة تركيا ان اي بلان قادي ان ماركي سيبادة صوماليا ay difaaciiso qodobkaas isaga ayaan diirada saari doona laakiin waxaan ku hormari doona magaalada muqdisho waxa lagu dilay dhanka maslax ex control dhanka iyo balcad wiil dhalinyaro ah dhacdooyinka dilalka iyo gubitaanka ayaa soo batay waxaana marqaati u noqoteen maantay gabar Soomaaliyeed oo markayse macnahi muqdisho joogta إن نين سدح بري أي إسقبين أي نلاشا أقوان سطي أو يدشي وركا لدوان أيا كسوا بحايا لكن نين كاسي لدلي وحاو كمي دها عيدا مدي يقدم بيي أي ودن كإريتريا لغو سوطاو بري كواسو اللا كان دالك سوماليا إسلامر كان شقدي يقول الرئيس هدو بالله باي قرن كسوماليا دي سقو أديقاي كبدا سوحي تري ما أركي سمعني تعايل أيا إقبطي sida la sheegay mar xarig way ku ceejisay maqar iyo madiilana way la dhaxday sidaas la yiri laakiin afar bilood ay wada socdeen baa la yiri gabadha kadibna waxay tiri walaalow aad baan kugu baahanahay kaama maarmo waa ku dhimanaya biyaanka dhex arkaya kadibna saddex maalmood sooro ku quracday sooma kicin aqiru macnaheeda aaday meeshaas marka waxaad ka aragtaa sida aan hore uga digaynay in mashruuc uu jiro oo qoysaska la doonayo in lagu kala diro Soomaaliyeed shaki weyn lagu dhex abuuro lamaanayaasha isqaba Soomaalida inta u dambeysay waxay ahayd qoysaska qoysaska markayse macni ayaa haddana laga soo galay marka qodobkaas isaga ah waanu ka gudbi doonaa hadii Ilaahay uu ka raali noqdo wiilkii dilay ama gubay Luul Sheekh Cabdul Casiis gabadha la yiraado dadkiisu war bay keeneen haddana waxay yiraahdeen 13 kun oo dollar ayay gabadhaasi ka cuntay wiilkeena oo bikra ahaa oo waligeey aan guursanin naagtaasi gaanjibay ahayd nin hore u soo guursatay caruur hore dhashay 13 kun oo dollar ayay ka liqday markaas kadib lacagtaas la isku dagaalay bartaasay degeen haddana hadii aad ogeyd doraad inay degeen ninkan uu jiray yahay miskaxda laga hayaa way psychology in la baaro waaye iyadoon la baarin caafimaadkiisa dhaqtar aanu soo xaqiijin maxkamad lama saari karo haddaad ogeydeen in qoyska diiqaata la yiri hadda diidii waa la isugu yimaaday cadaalad iska badhaaf hadda xisaabtu waxay taagan tahay 13 kun oo dollar bay naga cuntay wiilka waa la dhacay maadaama wiilka la cunay ay isku dagaaleen gabadhaasi lacagtaydii si markuu yiri iyadaa weerar soo qaaday kadibna wiilka waa la gubay dhaawac weeye fariis ay ka muuqataa gabadha waxa weeye deemarkaysay iyada wax gubaysay difaaca nafsi buu galay marka si kastoo ahaataba yaani habar gidir hadda waxa u dhagsan dakano annaga xoolo naga maqan yihiin sheeqaalay xooleena nasiya dawada dhiiba adinkaana gubay xisaabta meeshaas ay joogtaa waxaan aadi doonaa markaysay macnahi heshiis miyaa dhacay Turkiyada hadda macnihi wasiirka gaashaandhigga Soomaaliya Cabdiqaadir Maxamed Nuur Jaamacay u dhashay Digli iyo Marifle uu ku sugan yahay heshiis ma dhacay maya heshiis ma dhicin dadka baraha bulshada ku jira Turkiya iyo Soomaaliya waxay ku heshiiyeen in badda Soomaaliya la difaaco qodobkaas isaga ah been baa la idiin sheegay waana marin habaabin waxa dhacay baan idiin sheegayaa wax la yiraahdo in aan heshiin karno kontraadyo aan wada geli karno ayaanu ku heshiinay baa la yiri hadda iyo kow yacni marka kontraad la galayo kontraadyo la kala galayo marka ugu horeysa waa in albaabada la biliqaa iba fur ayaa lahaa yacni iba furka in Soomaaliya iyo Turkiya ay qandaraas kala saxiixan karaan hadda kadib waay furnayn ma fahmaysa dawladda
حسن شيخ انت يتمادين ايان هدا البابده افرني ويه محاي كدوغان مركا نفس الديدة هشيس هدا كدب لقلي دونا وحالا يرادا في انجريسي فريمورك political language framework ayaa la framework aan macnaheedu ku wada shaqeyn lahayn hadii heshiis aan wada galeyno ayaan hadda albaabada u balaqnay weeye shacabka Soomaaliyeed oo aan la idin khaldin ee heshiis la galay hadda Turkiya baxaysa maraakiib bay qaadan badii Soomaaliya difaacaysa haba yaraatay ma jirto marka sida warka loo dhigaayo oo damul jidid ay warka u dhigayso iyo sida xaqiiqada ay tahay waa kala labo shacabka Soomaaliyeedna maalin walba been in laga dhargiya macna buuran ma sameeyniso horeyaan u gudbayna marka maadaama aan koraysanahay waxaan u gudbayna isla heshiiskan Turkiya oo Cabdiqaadir Nuur Jaamac wasiirka gaashaandhigga Soomaaliya hadda macnaheedu Turkiya uu ku sugan yahay habeen horana uu joogay Uganda Hassan Sheikh Maxamuud iyo Abdi Xasiis lafta gareen ayaa kulmay saacadii ugu dambeeyay heshiiskan hortii Hassan Sheikh Maxamuud wuxuu soo jeediyay Abdi Xasiis lafta gareenow dekedda marka iyo baraawe waxaan rabay masari inaan keeno masaridii way siibatay maxay u siibatay Abi Ahmed baarlamaanka hadalkii uu ka yiri waad ogeydeen wuxuu yiri annaga iyo Masar biyaasan isku qabanaa Soomaan ha biyaasna xalanka gaareyna Masar gadaalay u siibatay kaalmaati male Masarna waxa watay habar gidir markii horeba abgal shaqul iyo shaqo kuma lahayn Cabdi Qasim Salaad Xasan baa ambassador meesha fadhiyo madaxweynihii dawladda ku meel gaarka Soomaaliyana noqday oo digli mirif la baabiyay waa la ogyahay okay in digli mirif la lagu qabsado dalkana lagu qabsado ayaa la doonayay laakiin xisaabti way socon kari wayday sidaan arkayna hadda si kasto ay ahaato Masar way siibatay Soomaan okay Xasan Sheekh wuxuu ku yiri lafta gareenow dekedda marka iyo baraawe hadii ka waran ay feermaysid oo Turkiyana aan u feermay heshiis aan kula galo ogow waa Xasan Sheekh Maxamuud kii dorad lahaa marka iyo baraa waxaan rabaa masari inaan keeno ma arkayse Turkida Recep Tayyip Erdogan madaxweynaha Turkiya macnihii gabadhiisii ninka qaba baraawe in la keeno waad ogtiin bay dhaba in la keeno waad ogtiin shirkadda macnihii dhisaysa macnihii dekedda baraawe in ma arkayse Erdogan sadagiisii macnihii wiilka uu sadag u yahay in bay dhaba la keenay baraawe la keeno waad aragtay sawirada oo macnihii madaxweynaha lafta gareen banaanka soo dhigay marka darraad wuxuu lahaa Turki uma ogoli Masar ayaan rabaa inaan siiyo ee lafta gareenow ii ogolow lafta waa u diiday Soomaahan okay now hadda Xasan Sheekh Maxamuud kii wuxuu leeyahay oo xal yiri waxaan rabaa lafta gareenow in dekedda marka iyo baraawe masaridii macnihii ma keenayne Turkiya in aan u dhiibno feermada noogu dhufa adiga ana heshiiska la galay maxaa la isku hayaa marka lafta gareen marka la talayaal khatar u leeyahay aad buu u fakaray ogow markaan sidaa kulay isku dhinacay u socdaan haddana somehow gadaalan kaaga sheegi doonaa uu fakaray la talayaal khatar buu leeyahay lafta gareen wuxuu ku fakaray waay Xasan Sheekh Maxamuud aniga ii feerme anaa kadibna heshiiska Turkiya kala galaya marka ii baraawe maxay la walax tahay waxaa u soo baxday xisaab lafta gareen niman ayaan dhaweyd waxaa jiray calan samaystay oo digil iyo mirif la kala qaaday wiili aabihiisii kala qaaday baa jira nimankaasi iskooda isuma abaabulin waxaa abaabulay damul jidiid damul jidiidda sii kala jeeda hadda habar gidir baa abaabushay warka runta anigu kama macasiyaysto runta hadalka runtaan ka abaaraa calan bay samaysteen oo nuuc kale ah baraha bulshada ay soo dhigdhigeen bal afgooye ayay kuwa macnihii qoryo wata ay ku soo bandhigeen annagu haddaan nahay shabeelle state aan samaynaynaa kuwa dhahay oo mirifle ma naqaano digilaanahay dhahay cunug aabihiis ka tegay fikrad ka timaaday digil ma ahayn waxaasi falsafad digil ka timaaday ma ahayn dad aan baraha bulshada soo geli jirin xataa waa la soo geliyey gabdhaha la soo dhibay oo macnihii wajiyada laga gubay hadda ma fahmaysaa macnihii dhulkaaga cun aan ku cuno adiga iscun caqli caasa nin dhagax ka yimaada waxaas u soo sheegay arrinkaasi marka waxaa falkinayay habar gidir baa falkinaysay habar gidirtu darbi walba ay ku dhacaysaa hadda xilligii ruux baxay joogtaan runtaan kuu sheegaa siyaasadan la socdaa haddaba lafta gareen wuxuu ka shakiyay wareedda nimankan ma arkaysay macnihii walaalahaaga ah oo madaxweynaha u tahay in maantay digil iyo mirifle la kala qaado shabeelle state calan macnihii la yiraahdo loo sameeyo oo afgooyo habar gidir ay haysato macnihii ay ku soo banbaxaan
ما وحا حسن شيخ محمود او ربا ان ده كده مركه ايه براوي اذان كو فيرميي تركي هشيس كولا قل انتان دو هدوذي نبركو ايه جبيو او يرادو شبه الاستيت ومامل مدح بنان الا ان حسن شيخ محمود وحبود شرطرا شقديس وصيداسي سيداسو كشكي حسابت ماشاس يدو تاغن لفتا قران عيدمو اصوت ديري مركة نمان كي مالها كدو دو مناي بيد نبا عيدم الله قصود ديري مركة عيدم الله يصود ديري با اسكوري ماناي عيدم الله قصود ديري بيد نبا وماركة يسن نمان كي هبر قدير تاه اي وتين سالبالار تو افقو اي مالها سكو اقار سناي لول كان شبه الله دهوسي وعلان عصوب ان لاقون اسو دي بي ربان انا يكو قبصدان ديگان كا ايوه حسن شيخ محمود iy demul jidid oo iyaguna wajiga labaad ee dagaalka ayaan fulinayna bay dhaba ka fulinayna ciidamadaas oo afgooyay macnaheedu lagu ururiyay 4000 oo askari ay rabaan inay bay dhaba geeyaan tiina waa la isku qabtay dad farabadan siyaasiin ah 77 waxay dhahaan waxaan suura galmaan wax aqliga bani aadamka galaya ma ciidan maxaan loo dhaxgeynaa anaga ba caradii ka badan ilmeeno dhana ba ciidana anaga ba ciidanka waay حساب تورت ماشاء سي مريسا حسن شيخ محمود يلفت جرين حساب تورت ماشاء سي تاجنتا مركا حسن شيخ محمود سي وتجابيو هداي الشقين يسو إلا إني ما كان وحول بيك معني ديارنا يعني تركيا أو ماركا يسي معنيه بنانك أو كمرة حسن شيخ محمود ودي باتي صلدي جودة ملتري مقدشو مساري كوفة صحي سيرتو ده لأجي هاي عبد القادر نور شامع مركا وكسع هذا حسن شيخ محمود وحير ورطة الباب بده الشيسية oo kontoraad inaan wada gali karno muxuu u dig iyo dam leeyahay waxay rabaan gool yar inay dhaliyaan saxiixa gobolka yaale lafta gareen okay xasan sheekh maxamuudna kan federaalku leey marka dekad la kireynayo ama la dhisaayo federaalka iyo stateka labada wasiix waa in laga helaa sida somaliland hadda muuse iyo xasan sheekh marka laga helay markaas ka dib ethiopia kacsatay adduunka heshiiska dawladaha federaalka waa sidaas state-ka kaliyana ma shaqeynayo madaxweynaha kaligiisna ma shaqeynayo bal haddii la isu barbardhigo state-kaaba xoog badanaa la dhigi karaa somehow marka saa awgeed khiyaano marka waxa socota ma arkayse macnihii xasan sheekh maxamuud oo rabo dadkan turkiya ma jecel yihiin haa meeshii lafta gareen heshiiska uu kala geli lahaa haddii aniga aan la galo ani la isoo maro waxa la isku hayaa maaragta meeshaas lagu kala bootay macnihii fiiri guriga marka la kireynayo yurub iyo dadka jooga america aad ay u fahmi karaan qofka magaciisa lagu qoro si kastoo qofka labaad xataa kirada u dhiibo yaa lagala xisaabtamaya xataa masaajidda waa ogtiin yurub iyo america masaajid guriga ilaahay qofaa isku qoraayo dadkan kale oo macal lacagta dhiibaya dhisaaya hadhowdii ninkan hadday isdagaalaan booliisku wuxuu fiirinaa warqad iga baxuu leeyahay ninkan dadkan iga saar yaa ku qoran magacaas okay baasaboorkaas idgaas saaxiibayaalow ninkan gurigiisa u firaaqeeya masaajidkan isagaa iskale marka xasan sheekh maxamuud wuxuu doonayaa qorsho noocaasa isagii saaxiibadiisu lafta garanna wuxuu leeyahay la talayaal khatara inahaasi waxaan u malaynayaa waa fahamtay waxaan rabaa marka inaan wax yar gadaal ku qaado dowladnimada soomaaliya maanta xaggey joogtaa